KNN. subax wanaagsan dhamaantiin boo ku soo dhawaada warka subax ee idaacadda kulmiye qodobada saakan idin hayna waxa kamida ciidamada ka howlgala gobolka Gedo oo la sheegay inay baadigoobayaan qaraxyo laga wariyay inay ku jiraan gudaha gobolkaasi Mareykanka oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ku dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Gandarshe Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya oo xalay ku dagaalamay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose midabka biyaha wabiga Jubo oo isbedelay iyo walaac laga muujiyay wasiir ka tirsan xukuumadda cusub ee madaxweynaha Hirshabeelle oo iscasilay eedeen u jeediyay madaxda maamulkaasi mudaharaadyo iska soo horjeeda oo fooda isku saray caasimadda Venezuela iyo dawladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo jabhada wadankaasi iyo jabhadaha wadankaasi oo heshiis gaaray madkar ku celi warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba markala subax wanaagsan waa xad taariikhdu ay ku beegantahay 3da bisha 2aad Febraayo sanada 2019ka warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaaraa Xafsa Qaliif Umar waad mahadsantahay maxamed cali maxamed bismillaahir rahmaanir rahiim dhageystayaal kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan wararka aynu ka helayno gobolka Gedo ee maamulka Jubaland ayaa sheegaya ciidamada ka howlgala gobolkaasi inay baadigoobayaan qaraxyo la sheegay inay ku jiraan gudaha gobolka Gedo sida warkan uu ku dhameystiray war soo saareena saaka maxamed cali maxamed Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo waxa ay sheegeen inay baadigoob ugu jiraan qaraxyo saddex ah oo la sheegay inay ku jiraan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiisha ayaa intaas waxay hadalkooda ku dareen inay hayaan xogta ah in qaraxyo la doonayo in lagu weeraro degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo ay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi ku jiraan, iyagoona saraakiisha sheegay in duleedka degmada Baar Dheere qaraxyo shalay ka dhacay uu ka mid ah qaraxyada xogtooda ay hayaan, sida idaacadda kulmiye uu sheegay Cali Yaquub Nuur kamida saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo waa jiraan haa kuma kala waxa weeyaan saddex wado ay u kala galeen ba jirto saddex wado magaalada soo gasho weeye marka aduu gaarigaas waa lagu guuleystay kuma kala insha Allah taala istanbiyo loo yahay ayana guldaray la kulmi doonaa wararka xunka oo iyo qurunka iyo saacbilaad iyo meel la wareeganayo waa gaarigaan meesha laga soo saaray oo qaraxa laga soo saaray ee iyana ka soo socdaan gaarigaan gaari noohu ahaa hadalka sirgaalkan ayaa waxa uu iimaanaya iyadoo Al-Shabaab shalay ay sheegteen qarxi ka dhacay degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo waxaana lagu soo waramayaa in saakay howlgal ay ka wadaan ciidamada dawladda degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo dawladda Mareykanka ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay duqeyn ka dhacay deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose Yunis Duran Cali warkan hayno faahfaahiyo taliska ciidamada Mareykanka qaarada Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay AFRICOM ayaa war qoraal ah soo saareen waxay ku sheegteen in 13 ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab ay ku dileen duqeyn cirka ah oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose AFRICOM ayaa waxay sheegtay in duqeynta ay ku dileen xubnaha ka tirsan Shabaab ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Gandarshe oo dhaca dhanka xeebta gobolka Shabeellaha Hoose qiyaastii 100 km u jira magaalada Muqdisho taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in duqeynta ay qayb ka ahaayeen ciidamada gaarka ah militariga Soomaaliya ee danab sidoo kale wali Shabaab kama hadlin qoraalkan ka soo baxay AFRICOM oo ay ku sheeganayaan in duqeyn cirka ah oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Shabaab waxa xusid mudan in maalmihii u dambeeyay ciidamada Mareykanka iyo kuwa gaarka ah militariga Soomaaliya ee danab ay kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada tooska ah ee la eeganayaan xarumaha Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka meelaha ay ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ayaa xalay ku dagaalamay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose wariyaha gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan inoo soo diray dagaalkan oo muddo kooban socday ayuu xalay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray kontroolka Mukaiga oo ka mid ah
fariisimaha ciidamada dawladda Soomaaliya ay kaga sugan yihiin degmada Afgooye gaar ahaan meelaha laga soo galo Afgooye. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar u muuqday kulufo ka dhaqaaq ku soo qaadeen fariisinkaas mukayga ay ku leeyihiin ciidamada dawladda Soomaaliya. Waxaana dagaalka inta uu socday la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Inta dagaalka uu socday, qaraxyo xoogan ayaa la maqlayay kuwaasi oo ay u muuqatay in loo adeegsanayay qoryaha culus sida baasuukaha. Taliyaha ciidanka booliska degmada Afgooye Cabdiqaadir Cusmaan Nuuno oo KNN la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay hayeen xogta ku saabsan Al-Shabaab in ay soo qorsheynayeen weerar inay ku soo qaadaan kontaroolka mukayga. Taasi beddelkeeda ayuu taliyuhu sheegay in ay ciidanku feejignaan ka qabeen ayna ka adkaadeen markii ay Al-Shabaab weerarka soo qaadeen. Ciidamada waa u diyaar garaysan yihiin markay soo dhaqaaqaan iyo farmishinkooda dhan la soconay. Markay isku dayeen haddee waa dhabarjigin baa lagu sameeyey ilaa haddartan meel ay ku dhibeen oo lama hayo. Arrinta saasaana lagu afjaray, mana kusoo dhawaanin kontroolka sawaaxigiisata kuma soo dhawaanin madarad. Dhinaca wadada dhawaa Afgooye iska xirto laamiga ayay ku yimaadeen, baraha kontroolkana kuma soo dhawaanin. Eeraas beeraha xaggiisa kusoo gudbixeen ciidankan u dargeysaayo haddii laba dhinaca laga maray hadee Al-Shabaab ayaanan ahayn markii ugu horeysay oo ay weerar ka geystaan degmadan Afgooye islamarkaana ay soo beegsadaan meelaha ay Afgooye kaga sugan yihiin ciidamada dawladda Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ay sidan oo kale u soo weerareen fariisimaha banaanka iyo gudahaba ka ah degmadan Afgooye kuwaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Shabellahos. Midabka biyaha wabiga Jubba ayaa isbedelay. Dadka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland oo wabigu marana waxa ay walaac ka muujiyeen arrinkaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Jubbaland nooga soo diray warkan ayaa faahfaahinaya. Shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ayaa qeyladhaan u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya. Deegaanka Goobweyn oo qiyaasi 13 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa shacabka iyo madaxda magaaladaasi waxa ay sheegeen in ay soo wajahday abaar xoogan, taas oo waxyeelo gaarsiisay dalagyadii beerihii ay tabcan jireen, waxaana ay sii raaciyeen in uu guray islamarkaasina ay dhanaanaadeen biyihii wabiga Jubba oo mara magaalada Goobweyn ayna ka cabbi jireen dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale meesha ka baxay kalluun webiyeedkii ay dadka deegaankaasi meesha ka jilaaban jireen maadaama uu guray wabiga Jubba oo mara tuulada Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Sida ay noo xaqiijiyeen gudoomiyaha beeralayda tuulada Goobweyn Yarow Sheikh Cabdi, gudoomiyaha kalluumaysiga deegaanka Goobweyn Cabdiqaadir Ibraahim, iyo Nabadoon Yuusuf Cabdullaahi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka, waxa maaragtay na qabatay oon oo biidana awdiisa beerihii waxwaas matoorishii waan ka soo qaadanay 500 qoys ayaa nahay oo beerley ayaan booshinka aan soo qaadanay gurihii markaan imaanayna caruurtii waxaynu cabto male xataa dooryaashii dhamaash naga dad iskaba dhaafba iyo xoolo marka waxaanu maaragtay aan cabashaanahay allaan wacabanaynaa waxaanu wacabanaynaa Jubbada maaragtay dowladda oo maaragtay Jubbaland iyo maaragtay iyo maaragtay hay'adaha samafalka in wax naloo qabto si degdeg ah oo nolo soo gaaro haddanahay beerleyda Goobweyn. Gudoomiyaha tuulada Goobweyn Cumar Cabdullaahi Maxamed ayaa sheegay in xilligan dadka deegaanka Goobweyn ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gargaar binaadanimo. walaalayaal waxa weeye baaqeennu ama cabashadeennu waxa weeye abaar oo nagu soo degdegtay oon Soomaali ama gobolka Jubbada Hoose ama degmada Kismaayo aan haynin oo annaga khaasa nagu soo degdegtay Goobweyn, gaar ahaan nagu soo degdegtay abaartaasi. Waxaa noogu wacan walaalayaal waxa weeye webigii ayaa badin soo gashay sanadkan, badi markii hore way noqon jirtay xilliyadii bisha afraad iyo bisha saddexaad marka la gaaro Maarso iyo Abriil, laakiin sanadkan way nagu soo degdegtay. Bishan hadda aan ku jirno oo January ayaa dhanaankii uu noo yimid, uu nagu soo degdegay, taasina waxa uu wacan webigii oo biyeereeyey. Maxamed Qaasim Cali Waxar, idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo. Wasiir ka tirsan xukuumadda cusub ee madaxweynaha Hirshabeelle uu
ayaa iscasilay waxa uuna eedeen u jeediyey madaxda maamulkaasi. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan dhammaystiraya. Cabdirashiid Cabdixakiin Warsame oo ahaa wasiir dowliya wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Wasiir dowladahaasi oo ka mid ahaa wasiiradii oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ku sababay iscasiladiisa in xildhibaanada maamulkaasi aysan weli helin xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka iyo maamul xumaha oo ku eedeeyey madaxda maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan lacagaha laga aruriyo gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay lunsadaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa sida uu hadalka u dhigay. In baarlamaanka la siiyo oo ama ay ansixiyo waxay ka jirtay in gobol lacag nooho la siin jiray iyaduna si toosan oo xiriir aan loo heli jirin mararka qaar bil maqnaata, mararka qaar laba bilood maqnaata. Marka iyo maamul xumo badan oo baarlamaanka runtii ay dareensan yihiin inay ka jirto labada gobol ee Hirshabeelle la isku yiraahdo, waxyaabahaas isbirbiirsaday oo xuquuqdii ay ugu horreysay oo ugu horreyso maamul xumo ka jirta dhaqaalihii labada gobol, waxqabadla'aan ka jirta adeegtiinka Hirshabeelle labada gobol oo labada gobol dhaqaale badan dhaqaale fiican baa kasoo xarooda. Dhaqaalahaas qaabka ay maamulaan lama yaqaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Inaanan maamul xumo noocaas aanan saalli ka ahayn in arrinkaasi aanan qaadanayna xilka xayada ah aana ku dhaqanacsanayn aan sabanaynaayo in aan xilkii iscasilaada wasiir dowlahani ayaa imaaneysaa iyadoo shalay xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ay magaalada Jowhar ku yeesheen kulan ay kaga doodayeen xuquuqda ka maqan. Waa mahadsantahay Liibaan warka subaxa idaacadda kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Kumanaan mudaaharadayaal ah ayaa qaaday wadooyinka magaalada caasimadda ee Caracas ee dalka Venezuela iyagoo kala taageeraya madaxweyne Nicolas Maduro iyo ninka madaxweynaha sheegtay ee Juan Guaido. Guaido ayaa taageerayaashiisa waxa uu u sheegay in dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay wadooyinka qaadi doonaan ilaa iyo inta uu Maduro iska casilayo, balse Maduro ayaa dhankiisa wax uu taageerayaashiisa u sheegay in uu yahay madaxweynaha saxda ee Venezuela. Hoggaamiyaha mucaaradka Juan Guaido ayaa bishii la soo dhaafay waxa uu ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha ku meel gaarka ee dalkaasi, waxaana taageeray Mareykanka iyo dalal kale oo ku yaala Latin America. Ruushka iyo Shiinaha ayaana taageersan Nicolas Maduro. Xasarad siyaasadeed ayaa waddanka ka dilaacday kadib markii madaxweyne Maduro xilbad loo dhaariyay xafiiska, taasi oo timid kadib markii dalka laga qabtay doorasho uu muranka dhashay. Ugu dambeyntiina, dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa heshiis la gaartay jabhadaha dalkaasi. Heshiis nabadeed oo u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo 14 urur oo fallaago hubaysan ah ayaa lagu saxiixay dalka Suudaan, sida ay saraakiishu sheegeen. Heshiiska waxaa ku dhawaaqay howlgalka qaramada midoobay ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Midowga Afrika oo labadooduba taageerayay wadahadallada nabadda ee Khartuum lagu qabtay. Maalin weyn ayay u tahay dhammaan dadka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, ayuu yiri gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Ismaaciil Shaarkey. Dowladda waxa ay sheegtay in heshiis dhammaystiran si degdeg ah loo saxiixi doono, faahfaahin ku saabsan heshiiskana weli lama sii deyn, waxaana burburay dhammaan heshiisyadii ka horreeyay ee dowladda iyo fallaagooyinka ay gaareen. Guud ahaan, warka subaxa idaacadda kulmiye waa naga intaa. Cidda warkayagu sheegay waxa ay dib kaga heli karaan kulmiye news.com amreed iyo kulmiye dadnet. Subax wanaagsan amaan Allah.